dhawaada warka habeenimo aclan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarkan beelka furada ugu wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo jimca ee soo galaysa qodobaxa siyaasi ay noo soo socdo fadlan ala jood ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu cam wa antum bilkhayr meel kastoo aad joogtaan adduunka meel kastoo aad joogtaan farxad ku ciid caafimaad iyo farxad ayaan idin rajeynaynaa haddii aan nahay bahda calan sida media madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey shacabka soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee ciidul carafa sanadka 1441 hijriga islamarkaasina shacabka soomaaliyeed fariin u diray madaxweynaha ayaa tilmaamay munaasabadda gaarka ahi ay leedahay maalmaha barakeysan ee bisha carafo ee astaan u ah isu naxariisashada ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka soomaaliyeed ee muslimiinta ahi maalmaha barakeysan ee bisha carafo waa maalmo ku weyn diinteenna islaamka iyo dhaqankeenna soomaaliyeed iyo dhaqanka islaamka waa maalmihii gudashada waajibaadka xajka iyada oo ay tahay in aan badinno allabariga iscafinta iyo sadaqada ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dadkeenna soomaaliyeed in ay istaakuleeyaan oo garab istaagaan dadkeenna danyarta ahi si dhammaanteen aynu dareenno farxadda ciidda ayuu yidhi munaasabadda farxadda ciidda carafa waxaan ku boorinayaa muwaadin kasta inuu gacan ka geysto farxad gelinta dadkeenna tabaalaysan agoonta iyo dadka danyarta ahi dadka barakacyaasha ahi iyo dariska danyarta ahi oo xuquuq weyn ku leh qoys kasta soomaaliyeed ayuu yidhi si kastaba haatee madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa munaasabadda farxadda ciidda u dirayaa qof kasta oo soomaaliyeed annagana haddii aan nahay bahda calan sida media waxaan idin leenahay ciid wanaagsan farxad ku ciida meel kasta oo aad dunida ka joogtaan dadkeenna soomaaliyeed
Thank you.